بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داودياش شرفت بدن كوحرن جنال كتلمون برودكشن سو دوادا waxaan doonaya qiso yar oo gaaban oo aad u cajiib ah oo aad u bogi doontaan inaan idin soo tabeedo ilaa yiraahdo qisada xaqeeda waa inaad siisaan koowayna la garaysaa qisada inaad subscribe saarto janaalka haddii aadan horay uga mid ahayn Bahatulmone gambalaakan faroosi barnaamijyada ka Bahatulmone production ay ku soo gaaraan qisada aad doonayaan in idin soo tabeeyo waxay ka hadlaysaa waxay tahay ducada awoodda ay leedahay kulan saxaafadeed ee nin ganacsade si weyn looga yaqaano dalka Isutaga Imaaraadka Carabta lagu weydiiyay taariikh soo martay noloshiisa uusan marna hilmaami karin wuxuuna ku jawaabay sida tan habeenada ka mid ah ayaan dareemay walwal iyo caajis markaasan isrib buu yiri waxoogaa soo lagu baxso oo leerta soo qaado intii aan socday ayaan arkay masjid markaasan go'aansaday inaan laba ragco iska tukado kadibna masaajidkan galay salaadii hadii aan dhamaystay waqtigina uu yahay mid dambe ee masjidka gudihiisa meel dambe ku arkay qof gacmaha kor u taagaya oo alle baryaya waxaan dareemay in qofkan aad u dhiban yahay kurba aad u daran ay hayso waan sugay intii uu dhamaysanayay kadibna inta aan u dhawaaday ayaan weydiiyay walaal ducadaada qof kurba hayso inaad tahay ayaa ka muuqata marka waa maxay dhibkaaga ayaan weydiiyay buu yiri walaal haddii aan kuu sheeg dhibkayga waxa igu weyn deen dad igu leh ee aad ii murjinaya oo aanan aqoonin halka aan ka keenayo ayuu igu jawaabay buu yiri ninkii ganacsadaha ahaa deetana waxa uu ku celiyay waa imisa markaas ayuu igu warceliyay 4,000 oo dirham jeeg lacag 4,000 oo dirham ay ku qoran tahay ayaan u dhiibay oo ii mahad celiyay waana uu ii duceeyay waxaan u soo baxshay kaarkay ganacsiga oo ay ku qoran tahay halka uu igala soo xiriirayo waxaan ku iri haddii wax u baahatana halkan igala soo xiriir waxaan filayay inuu aad u farxo laakiin ma dhicin wuxuu igu jawaabay waxaan weydiinay ninkii ganacsadaha weynaa waxa loogu jawaabay oo si degan waxa jiib ah loogu jawaabay waxa la yiri may walaal aad baad u mahadsan tahay markaan wax u baahdaba Allah subhanahu wa ta'ala ayaan baryayaa oo gacmaha u horsanayaa isaga ayaan dhibkayga iga feedaya sidoo hadda iga feeday oo kale Allah وصح نكان يا هرديس وديدي يا سوكعيي يا مسجد سوقليي يا تصي يا درنسي انه نكان كربيسن yahay يا خولان وديبي كسو قاداي jeega ya ka qoray misaga isma mulay la Allah subhanahu wa ta'ala hadii aad yaqiin dhab ah aad haysato oo aad kurbeysanta xanuun uu ku hayo waxbarashada ku adag tahay shaqo aad doonayso lacag aad doonayso يا gacmaha kor u taag laba ragcad sunnad tuko gacmaha kor u taag ilaahay bari ilaahay sidaan hada ka daalin wad xaqiiqa ma kaan rabbuka nasiyan sheekh ilaahay bariso ilaahay kuma halmaamayo marka mawduucaas aan jeclaystay halkaas ayaan ku soo gabagabeynaya adu billahi tawfiq assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh